ان سوردان waxaan ku jiray muddo aad u fog 1982 waa farsamo yaqaan xirfadda naqshadeynta sawirrada ama ba artiska ku shaqeynayay muddo badan maxamed iyo najiib waa saaxiib shaqo wadaaga waxaan ay halabuureen sawirro aragti iyo ildoogsile محمد وحاو حرفده نيكو جري مدوكو بيا عفرتان سانا هالكو نجيب ناكو شقينا اي حرفد دي ساني شقو مدوكو بيا لباتان سانا شقادنا تيس كورتو حان بلاغي لبادي كون يا لبادي ايان سوغالي ان معالي كايغا وحي سوو برين وحي لنادا ان وهيب ارتس والي لنادا معالي كايغا لباد محمد نور بدحي وكمو قعدير بدحي ان شقوين كان قبلنا een waxa kamida in sawiradan aad arkayso in ku muuqdo ee hidaha iyo dhaqanka ah aynu sawirna dadka aad bay noogu yibsadaan sawiradan een aad arkayso in halkan suran waxa sameeyay badankooda macallinkeena maxamed nuur bidixi ayaa sameeyay waana macallinkeena marka een shaqooyinka kale aan qabano waxa kamida gidaarada boorarka birta ah een wixii een loo baahdo ay ummada ay u baahato in artiska aynu u sawirnaa hidaha iyo dhaqanka een ayaa kamid ah sawirada aan sawirno waa waxa kala een faysaska wajiyada een kurka ah ee qof bilaadanka loo sameeyo sida sawirkaas oo kale imka ku muuqdo waxa weeyaan waa nin jiro oo waxa ku jira maxalli laada la yaqaano waxan ku jira Soomaalidi hore ah magacaygu waa Maxamed Nuur Bidixi aan sawiradan waxaan ku jiray muddo aad u fog 1982 aan bilaabay waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho waxaan sameeyay sawirada hidaha iyo dhaqanka farshaxanka kan oo kale waxaan ku sawirnaa ilaa $150 aan ku sawirnaa sawirkii ugu qaalisanay oo aan iibiyo ayuu wuxuu ahaa sawir hidde iyo dhaqan ummi ka sheekeynayo iyo heerkii iyo xoolihii iyo dabiiciga oo erkii iyo dhulkii iyadoo waqtigani uu jiro gadgadoon tiknoolajiyadeed oo aad u xoogani shirkadaha daabacaduhuna ay ku soo badanayaan magaalada maxaa iska bedelay shaqadii ay qaban jireen maxamed iyo najiib tiknoolajiyadan iyo waxyaalahan soo baxay kulli horta in shaqadeena saameyn way ku yeelatay in haddana in ma wax dhibaato ah oo aanu tabayno oo nimanka ay nagu hayaan ma jirto waxay kulli anaga saameyn ku maarayno anaguna sawiradan aan sameynaa gacanta ayagana boorarkaas waxa se daabacan wax saameynana ma yeelno dowlado midna gacanta lagu sameeyey midna waxa sameeyey mashiin dadku waxay jecel yihiin kan gacanta lagu sameeyey inaad la timaado fikrada la abuur waxay horseedaa isbeddel nololeed iyo mid shaqo waxaana jira dad sidaasi sameeyey sida saaxiibadani ay shaqadu midaysay oo kale ومحمد حذيفي وراك الان تافا صوماليقة تلفزيون كسي بي اي هارقيسا واو اسبيل كيسو في عيسا حيو واتكيشي سما ما شاء الله ساح ما حاسكوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا